kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayallerim, güneşli günlerim var. Bak göründüğü kadar vahim değil durumlar. Aşk beni bir kerecik kandırırsın, o da beni istersen. Ya sever ya ruhunu yaşlandırırsın, nasıl istersen. Boş ver, tarih bizi yazmasın, mükemmel olmasın. Benim kalbim her şeye yeter. Bir mucize sunmasın, hep adil olmasın. Hayat bu, inanmaya değer. Tarih bizi yazmasın, mükemmel olmasın. Benim kalbim her şeye yeter. Bir mucize sunmasın, hep adil olmasın. Hayat bu, inanmaya değer. gaclis waxaan rajaynayaa hadiyad aad u qurxoon inaan dukaanka ka helino. waan hubaa. mahadsanid nolosheeda. oo waan isku leenahay. awoonku salaamay. oo mudan senaan soo dhow. waan dhowahay. ii sheeg bal maxaa kaa caawiya? dabcan waa dhalashada gabadhayda, waxaan u baahnaa hadiyad qurxoon. waa helaysaa, soo dhowow. run ahaantii iidaa lama filaankan aad ayay ugu farxaysaa. aad iyo aad. maanta ma wada hadasheen? weliba waxay dhahday meegabka iyo timaha ayaad iga caawinaysaa yiimow. waa marka ugu horraysa jaanso kadib iidaa qof u dhow misna ka fikiraya aan arkaayo. micnaa ayada xoogaa dhankayga ayay u badnaatay. adiga dhankaaga way u badnaan kartaa. iidaa qofkii meel dheer ka arkaayo uma malaynayo xanuun inuu ka muuqdo, laakiin ayad xanuunkeeda way qarsanaysaa. muddo kadib waa marka ugu horraysa aan arkay iidaa qof sidaan ugu dhow. wax kale maaha, aniga adiga xiriirkeena ayay jeclaatay. igaraal noqo, midaas ma ka wadin, macnaha xiriirka beentaa jiliina ayay jeclaatay. ayada diniis xitaa ma aysan jeclaanin. haddii ay ogaad aniga iyo diniis inaan heshiin way ka xumaanaysaa. hadda xalfaddan dhacayso diniis ma aanan ugu yeerin si aan u ilaaliyo eedaa qalbigeeda. ilaa heerkaas dhanaa maxaan samayn karaahe? midkan aad ayuu u qurux badan yahay. anigu xitaa way ila qurux badan yahay, waana ka helo runaantii. dhagaan xataa way qurux badan yihiin, laakiin sadda ahaan waxaad u malaysaa inay ka weyn yihiin. soo sidaas maahane. elshan run ahaantii aad baan kuugu mahad celinayaa. maxaa yeele haddii aadan adiga ahalin hadiyaddan qurxoon gabadheeda uma doori lahayn. dhib ma laha nolosheeda, ilmahaaga inaan u adeegaan waan ku faraxsanahay. mideeda kale maanta bal fiiri, carruurteena ayaan u adeegaynaa. dhib ma lahan. run ahaantii waxaa la gaaray xilliga eedda aan wax walba u sheegi lahaa. xafladda kadibna wax walba waan ka dhaadhicinayaa. ugu dambayntiina labadeen waan isku imaanaynaa. insha allah. macaanta deniis sidee tahayna? waan fiicanahay. xafladda caawa ma isku diyaarisayna? xafladday ka hadlaysaana? maxaad ka waddaa xafladday ka hadlee? dhalashada eedda caawa inay tahay sooma ogid? mise foolkaankaaga kumuusa casuumin? dabcan wuu yacsuumi. muxuu ii casuumi waaye? aniga iska mashquulo oo ilaawey. balamo ayaan dhigtay maanta, marka ma imaan kara xafladda caawa. waan ka xumahay, mar kale ayaan ka dhiganaynaa. okay, been badanaa ballanaan leeyahay kuti. wayba fiicneed inaan ku soo waco, maadaama aadan xafladda imaanayn anigana aanan kugu arkayn. hawsheeda ayaan iska qabsanayaa, ha socota dheesha.
gacalisayga guddoon waa maxay noloshayda macan badan waxaa hubaa laha haddii aad xirato inaad ku soo bixisid 100%. annaga eedaleso hadiyad uma soo gadaynin maxaad isku soo dhibtay marka waxaan aniga dhib uma arka anigana waxaan bajeclaaba hablaha nolosheeda ku jirna inay farxaan adiga camal sida loo helo way adag tahay aad ayay u qurux badan yihiin mahadsanid adiga ma fiican tahayna igraal noqo dhib ma lahan adiga wax miyaa u baahan tahay wax maa ii sheegi rabtaane asli xoogaa yar refreshment inaan qaato ayaan rabaa jaanis waayahay laakiin adiga sidaan gaari kuma wadi kartid haddii aan meelahan fadhiisana ka waran dhici karto waan aamini la'ahay maxaa sameeyaa hadda xaaladaada hadda okay soo maahan haa waan fiicanahay waaya xoogaa ma fadhiisanaa haa ina fadhiisi inaa wax ii sheegta ma jeceshaa adiga deniis aniga been ayay ii sheegtay musalsalka ee soo wadda toorihiis waaye aniga waxay igu dhahday wax inagama dhexeeyaan been ayayna ii sheegtay wax walibana sawirkan ayaa caddaynaya run ahaanta aniga waxaan dhaha ma aqaano in aan fursad siiyi ma ahayn adiga sidee ku ogaan lahaydna waxyaabaha inay samaynayso aabahayga wuxuu yidhaha qof haddii mar uu ku murjiyo mar labaduu ku murjin karaa waxaanoo dhan inay samaynayso adiga waxba kama ogan dembiga dushaas ka saarin iyada waa qofka guuldaraystay haa waa runtaa laakiin ilaa iyo hadda aniga waxaan la yaabanahay labada qof isjecel misna isku faraxsan qof ka mid ayay dhankiisa cilad ka imaanaysaa middaas ayaa ilaa hadda maskaxdeeda ka daadegila horaa loo yiri qof wax jecel mar weliba dhibaatadu uu u nugul yahay ma aqaano aniga waxba kama aqaan maxaa yeelay horeyba xiriir uma soo marin kuma fahmin horey xiriir ma aadan u soo samayn maya ma sameyn micnaha intaa ka yan xiriirkii beenta ani adiga aan samaynayna waa wax lala yaabo gabar sidaan dhan u qurux badan misna aanan lahayn wax gacaliye ah micnahayga aniga hayay arkayaa inaa cunug yar ahay aniga waxaan u malaynayaa qof inuu jiro oo adduunkan joogo aniga la iigu talagalay marka isaga ayaan sugayaa mana aqaan aniga qofkaas wakhtigu uu ii imaanayo maxaa dhahay maxaa u qoslaysaa wax lagu qosla mayaan sheegay maya ma aadan sheegin laakiin aniga adiga isku mid ayaan nahay sidaas darteed ayaan u qoslay ayda ayaa isoo waceyso waa ku baryaa wax hadda dhacay ha u sheegin haddii kale way murugoonaysaa waaya waxba ha ka walwalin haa macaantadeeda ayda haa hadda ayaan soo socdaa waayahay macaanto waan ka xumahay aniga dartii ayaa u dahday maya adiga hadda waa fiican tahay soo maaha haa waan fiicanahay waana ku mahadsantahay garabkaad isiisay haye waayahay sabaxina keen ina keen
walaal Ismaaciil 5 daqiiqo ma nasan karaana haa mahadsanid adagaa mudan aadam nolosheeda sidee tahay maxay haysaa waa iska fiicanaha wallaahi shaqo la'aan leh saa u wareega waa daal adigana waan kuu xiisay wallaahi goonta way fiicnaanada caawa labadan haddii aan kulanno ahaa nolosheedii waayahay fursad ma haysaa adiga fursadaan ku kulmi karna way jirtaa waayahay fursadda noocee waa ii sheeg walaalkay ankara ayuu jiraa waxaana ku fikiraa inaan guriga ku kulano waayahay aan ku imaadayno dariska saan yeelaynaahe waxaa laga yaabaa walaalkay dariska inuu la dardaarmay hadhow hadday arkaan aniga maxaan samaynayaana soo dhibaato maahan wallaahi waa dhibaato waayahay maxaan samaynaa waxaan samaynayna mala teleefonka waa iska daminaa waayahay nolosheeda arag nasiib xumadaan walaalkeeda waa maqan yahay mana la kulmi kara gacalisideed aydaa isugaysayaa dhaqso fiiri boobsii waan daasanahe haye dooqa ha ku degdegayaa tartiibtaada wax walba u fiiri haye itus waayahay meeshaan fiiri bal labadan ayaan ka helay aniga basiligaan ka helay isku aadi bal waayahay haye sideen ku ahayna wallaahi aslikan aad ayaad ugu nuuraysaa qurux keliya runtii bannaankaadaa ku dhacda abbaay khatar waaya saaxiibay khayr badan ayaan kuu rajaynayaa haye xabiibti iyo baashaal khayr badan aan kuu rajaynaa okay saaxiibteeda quruxdeeda caawa waan hubaa dad badan in ay la yaabi doonaan soo dhowow marwo waan dhowahay ee sanaar ma joogaana macaanta waa ikanaa makaa fogi soo dhawow waa dhowahay mugo maanta dhalashadaada waa imaahino maadaamay dhalashadataa mugo u sacbiya dhalasho wacan eeda bannaankaa oo ku dhacday aan ku dhahay baraawo oo niyo aniga ku jeceliyaane nolosheedii anaaba kaa daran soo bax bal waxaan kuu sheegayaa Haye. maanta saaxiibtii ayaa ii soo socota ma og tahayna hay asli sidee tahay aniga waan soo dhibaato daahay ma lahan soo dhawow nolosheeda soo naalaa lii dhahaa waa mahadsan tahay anigana asli ayaa lii dhahaa qofkii meeshaan imaada oo soo kafay iyo macmacaan cunig ma ka baxo abbay soo dhawaada Waaya. qaxwaadnaa cabna ka baran bal asli teeda kale hadhowtina faalka ayaan isku fiirnaynaa waan isla cabaynaa qaxwada laakiin aniga faalka ma jecli haye ii waran wayba fiican tahay haddii aad imaadee haa dabcan aniga waan ogaa waxyaalo badan ayaan sameeyey haddana dhalashadeeda waad imaadee niyadda igama aadan dilin aadaa u mahadsan tahay dhib ma laha waxaas inaa ka walwasha looma baahnaa wax walba way dhammaadeen adiga hadda waxaa tahay saaxiibtayda qaaliga ah haa mideeda kale adigu waad la socotaa badan ayaanba kaa qaaday waaya waan ogolahay laakiin kadiskaasoo kale mar dambe haddii ay dhacaanna waa ogahay inaan ku guuldaraysanaayo run ahaantii adiga waxaa tahay qof aad u wanaagsan anigana waxaan u malayaaba inaad ii dhowdahay aniga xitaa ayda teeda kale ma ogtahay adiga inaan kuu kalsoonaan kara ayaan dareemayaa wax walbana inaan kuu sheega ayaan rabaa laakiinse anii adiga hanoo dhexeeyan dabcan qof ayaan jeclaaday run ahaantii qofkaas aad iyo aad ayaanu jeclahay aniga hadda ayaan ku fahmay waxaanoo dhan dartiisa ayaa u samaynaysaa haa waxaan rajaynayaa inuu i dareemo maxaa yeelay keligii ayuu igu egaya xidhiirka haddana waxaan diyaar u ahay wax walba inuu ogaadaan u sheego middaas ayaan go'aansaday waan aniga rajaynayaa inuu ku fahmo asaga insha allah jaceylkaan lagula qabin dhibaatuu leeyahay qof
asigoo kuu dhow aad gacantaada markii aad taagto aad taaban kartid uu kaa fog yahay heer sida dad laba waddan oo kala joogaan camal qorshooyin badan ayaad degaysaa si aad hal daqiiqo u aragtid laakiinse asaga ma dareemaya dhibaatada aad dartiis u maraysid marka waxaan go'aansaday wax walba inuu ogaado xitaa dareenkaan aniga u qabo asiga haddiiuusa ii qabin muhiimaddeeda waxay tahay dareenkayga inuu ogaado ayda jaceylka sidiisaba wuxuu u baahan yahay geesinimo iyo sabar aniga waa u jeedaa sidaa u jeceshahay qofkaas balse waxaa rajaynayaa qofkaas jecelkaaga inuu u qalmo waan rajaynayaa anigu maxaa yeele waariyadeeda haa aabe saaluunka ayaan joogaa 2 saac ayaan ugu soo dhammaanayaa aabe adiga ma soo doonaayo waayha aabe waan is soo waceynaa waan ku jeclahay noloshayda anigii aabbey hore haddii aan gurigaa ku sii geyn hadhowti ka waran umay dhib ma lahan xoogoo meelaha ayaa wax ka raba aniga hay waaye hasaad jeceshahay haya gabadha ma bilowna haa maya aniga waan baxayaa macquul maahan saaxiibay meesha inaan qurux badnaana ayaanu imaanay maya aniga ma rabo meeshaan si uga soo gashay isla qaabkaasba uga bixis waa lagu qurxihaa meeshaan hal amaraa ka socdo aniga amarkayga leena waayo mafahmino haddana saaxiibtay dhalashadeeda waa siba waa lagu qurxiyaa haa waa runta meeshaana muusig la'aan ma joogi karnayaa hay teleefonka haa haya asxaabay kana meeshaan hal dhigo kana inta hal dhiga meesha qurxiya bahriish doolshada ma la keenayn haa waa la keenay meeshan sidaad u sharaxday caadi ma ahana ku dhahay waan la dhacay aniga mahadsanid saaxiib waddada ayaan ku soo jirnaa baarish eeddaa ha waco eeddaa waa inaad wacdaa hay hadda ayaan wacaya halo baarish walaal baarish haa igana noq eeddaa waxyar cilad ayaa jirto maxaa dhacayna mise adiga xafladda ma imaanaysid may dhib ma jiro xafladdii dhan waa la kansalay maxaa yeelay xoogaa dhibaato ayaa imaaday yaa maxaa ka waddaa ii sheeg ma ku fahmine waa cilad dhanka sharciga ah sidaas daraaddeeda maalmo ayaa meesha xirnaanaysaa kulley siday haddaba aniga ku fahansiinaayo taleefonka waa daminaayay markanaan ku soo wacayaa oo aan noo hagaagtaya ufo aabbo maxaa sameeyaa hadda marti badan ayaa casuumay haddana ma imaan karaan isdeji adiga marka hore guriga aan tagno wax walba way hagaagayaan aabbo isdeji maxaa waaye maxaa sameeyaa hadda waan idin islaamay in adeer sidee tahay waan fiicanahay sidee tahay adiga waan fiicanahay gabadha dhalashada loo qabanaya uma jeedaya aawe way soo socotaa run ahaantii meesha aad baa loo qurxiyey hambal iyo baarish mahadsanid saaxiib baroog aawe shaaqle kollay kaligeeda imaanayso waan imaanay isdiyaariya haye asxaabay waa imaadeen aan isdiyaarinayaa aabbo
shukaansi xitaa ma iga qabanayso ayad xitaa waan u sheegi lahaa xafladda inay waxay jireen la tahay walaalkaa guriga banaankiisa inuu joogo soo bax wal halkaasaan ka soo asaga fiirinaa ma ogyahay in xafladda in la kansalay kaley waan fiirinaynaa innakee marka hore lama filaan aabba waan aamini la'ahay dhalasho wacan walaasheedii iga yareed mahadsanid aboowe